madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka bilowmay kulan looga hadlayay khilaafkii doorashada oo ka qayb galayeen madaxda heer federaal, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan sidoo kale waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ah wakiilka beesha caalamka ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa oo ka kala hadlaya madaxda Soomaalida xaaladda cakiran ee dalka iyo in si degdeg ah looga gudbo khilaafka soo jiitamay ee weli ka taagan arrimaha doorashada. Waxaa ka maqan oon joogin shirka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo labaduba muhiim u ah kulanka si loo afjaro qodobada la isku hayo ee weli doorashadu ku dhaqaaq leedahay. Lama oga inay isku soo biiri doonaan kulamada wadatashiga ah ee soo socda iyo in kale, hase ahaatee dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Siciid Aadan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka fiirsan doonaan ka qaybgalka shirka Muqdisho. Sidoo kale labada dowlad goboleed ayaa dib ugu yeeray xubnihii guddiyada ahaa ee joogay magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen wasiirro ku matalayay dhowaan shirkii ku soo dhammaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qodobada ugu waaweyn ee lasku hayo si dalku u aado doorasho wadar ogol ah ayaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo ee dowladda federaalka iyo Jubbaland wali isku marin leeyihiin. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel, Hargeysa.